Horyaal TV hagaa bulshada laba wargeys oo kamid ah kuwa ugu caansan dalka Britain ayaa maalintii shalay ahayd qoray in ay dawladda Britain ay dib u soo cusboonaysiinayso qorshihii degdeg ah ee dagaalkii qabooba iyadoo laga cabsi qabo in ay bisha soo socota rabshado la xiriira heshiis la'aanta ka bixitaanka Britain ee Yurub ay dalkaasi ka dhacaan qorshaha badbaadada degdeg ah oo xilligii dagaalkii qabooba dalka Britain ka hirgeli jiray ayaa loo baahday in dib loo soo celiyo maadaama heshiis la'aanta ka bixitaanka midowga Yurub ee Britain ay dalkaasi ka dhalatay wargeyska Sunday Times oo soo xigtay wasiir xukuumadda Theresa May ka tirsan oo magaciisa la qariyay ayaa sheegay in dawladda looga baahan yahay xaaladaha amni darro ee iman kara talaabooyinka ay kaga sii hortageyso inay qaado wargeyska The Mail on Sunday ayaa wuxuu sidoo kale qoray in loo baahan yahay in la meel mariyo qorshe boqorada iyo qoyska boqortooyada baa lagu geynayo meel ammaan ah oo ka baxsan magaalada London xukuumadda Britain ayaa dadaal ugu jirta sidii ay taageero ku saabsan ka bixitaanka midowga Yurub uga heli lahayd baarlamaanka dalkaasi ka hor inta aan la gaadhin muddada loo qabtay ee bisha March 29-keeda iyadoo dawladduna ay isku sii diyaarinayso meelmarinta heshiiska meel gaar ah shirkadaha ganacsiga ayaa ka digay saameynta ballaaran ee ka dhalan karta alaabada Britain Yurub ka soo gala oo hakad galo ay dhici kartana cunno iyo daawo yari dalkaas soo food saarta bad ay boqoradda 29 jirsatay ee Ingiriiska ay u jeedisay urrada haweenka dalkaasi waxay ugu baaqday inay kaalintooda ka qaataan sidii ay siyaasiyiintu isafgarasho uga gaari lahaayeen heshiiska ka bixitaanka midowga Yurub Chris Mong oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taageersan ka bixitaanka midowga Yurub ayaa wargeyska Daily Mail u sheegay inuu aaminsan yahay qorshaha dawladda inuu yahay mid aan loo baahnayn si kasta oo ka bixitaanka midowga Yurub heshiis looga gaarin waa inay boqoradda iyo boqortooyaduba ayna ka bixin magaalada London maadaama xilligii duqeymaha dagaalka labaad ee adduunka socday ay meel aanay meel uga bixin magaalada London balse wargeyska Sunday Times ayaa qoray in sarkaal hore oo ka tirsan booliska uu xil saaran yahay badbaadinta boqortooyada oo la yiraahdo Davis inuu u sheegay in boqoradda meel ka baxsan London la geynayo haddii ay deganaasho la'aan dalka ka dhacdo wuxuuna intaa ku daray haddii ay magaalada London xasilooni darro ka dhacdo inay qasab tahay in goobo ammaan ah la geynayo.